بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صاحبي الكل أنتم عنا ونكسن هل كان ويوتيوب كينا نحرك ورق وحاد كسر وطن ورق يجود بيه يا سماريا وضو بدا عدا وندون تانا وحاكم النغون دونا كيس كيكان تهليل فارح اللوغود بيه محكمة عيدة مدى قلب كسداء يسد وكال السراكيل دوان ومقعبي مدحوين فرماجو ويسكود دايا يأني كيس كاس هر استايغان فرماجو ويتوبيا كاقايب غلاي كونان ساعدو بدن قاتل لوغن هلية دليرد سوماليا يجوغ دالكاس إريتيريا maxaa sababay in dib u dhac uu ku yimaado safarkii gudoomiyaha gudiga doorashooyinka ee maanta la qorsheeynay xog dheeraad ah warintaas ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa warar dheeraad ah oo laga helayo khasaaraha ka dhashay weerar ka dhacay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan hadii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato YouTube-kana nuxurka wararka waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe ino saarto muuqaalkana like aad ino saarto asxaabtaadana u share gareyso si saaxiibo wanaagsan adiga kale midaan u yeelano waxaa ka dii aynu ku bilowno waxa maalmihii la soo dhaafay gudaha Soomaaliya ka taagnaa hadalheen badan oo ka dhalatay dilka Ikraan Tahliil Faarax oo markaa hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya ay sheegtay inay dileen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay sidoo kale arrintaas ayaa waxa ay noqotay mid dhamaan laga wada gaabsaday balse xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu warka soo saaray arrintaas kadib markii uu markaa ra'iisul wasaaraha Roble kulan la yeeshay qoyska Ikraan Tahliil Faarax qoyska ayaa waxa ra'iisul wasaaraha u gudbiyeen cabasho la xiriirta caqabad markaa ku hor gudban in la gudagalo baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markaa iyadoo ka tirsanayd taraakiisha sarsare ee hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya maxamed ibraahim macallim oo afhayeenka xukuumadda xilgaarsiinta ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kulankaas markaa ka dhacay xafiiska ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ay qoyska Ikraan Tahliil Faarax u soo bandhigeen cabasho ay ka qabaan caqabado ay sheegeen inay ku hor gudban yihiin xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo markaa loo xil saaray kiiska baaritaankaasi sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble uu qoyskaas u sheegay in dhankiisa uusan wax gorgortana ka geli doonin kiiska Ikraan Tahliil Faarax isla markaa inay ka go'an tahay in cadaalad hesho maalin uun ha dhowaato ama markaa ha dheeraatee xildhibaan aamina maxamed cali iyo sidoo kale hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax qaali maxamuud guhaad ayaa dhankooda waxa ay la hadleen warbaahinta waxayna shaaca ka qaadeen in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku wargeliyeen in baaritaanka kiiskaas uu ka dhaqaaqi la'yahay saraakiil sarsare uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday ee soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo kuwaas oo farmaajo u magacaabay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka soomaaliya halkaas oo ahayd meeshii lagu waayay Ikraan Tahliil Faarax isla markaana iyadu maalmihii lasoo dhaafay ee ka welgelaysay hooyo qaali maxamuud guhaad ayaa dhankeeda waxay ka hadashay kiiska gabadheeda waxayna shaaca ka qaaday in maxkamadda ciidamada qalabka sida arrintaas ay ku wargeliyeen hooyo qaali maxamuud guhaad ayaa sheegtay in farmaajo uu sor istaagay meel kasta oo baaritaanka kiiska gabadheeda laga bilaabi lahaa iyadoo sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ay qoyska Ikraan Tahliil Faarax u caddaysay in taaliska nisa uu farmaajo magacaabay iyo hortaaginta ay baaritaanka kiiskaasi waxay ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay in aysan ka daalin garab istaagooda ilaa iyo intay cadaalad ka helayso Ikraan Tahliil iyadoo sidoo kale farriin u dirtay madaxweynaha madaxleedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo waxay sidoo kale intaas ay ku dartay hooyo qaali maxamuud gaad kiiska gabadheeda dadka ku lugta leh in ay ku badbaadi karaan inay keenaan gabadheedii oo nool cid markaa isku raacanaysana markaas inaysan waxba jirin isla markaa in ay doonayso in gabadheeda gacanteeda lagu soo celiyo waxay sidoo kale ay sheegtay in kiiskan uusan weligiis ka hari doonin kuwii ku lugta lahaa oo meel kasta oo dacwo markaa ay kala furayaan iyadoo sidoo kale ummadda Soomaaliya iyo dadiga kale ee adduunka ku nool ka dalbatay inay garab istaagaan cadaalad u raadinta Ikraan Tahliil Faarax maalmihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya ayaa waxaa ka tagnaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax iyadoo sidoo kale arrintaas ay lugaha la gashay sida wararku ay sheegayaan saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Ikraan Tahliil Faarax ayaa la waayay habeenkii 26-kii Juun ee Muqdisho dabaaldegu u hareeyay waxaana sidoo kale markaas kaamirada CCTV ee markaa muuqaalada duubta ay duubtay gaari ay leedahay hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Ikraan Tahliil oo markaa iyadoo gaarigaasi raacaysa markaas wixii ka dambeeyey Ikraan Tahliil Faarax ayaa raq iyo ruux toona lahaynin waxaana sidoo kale ehelada dhowaan ay dalbadeen in cadaalad markaa la horgeeyo dadkii ka dambeeyey afduubka gabadhaas oo markaa ehelkeedu ay ku tuhmayaan saraakiisha ugu sarreysa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Faad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa si gaar ah loogu tuhmayaa gabadhaas ka tirsaneyd nabad sugidda Soomaaliya maadaama iyadoo ay gacanta ku haysay kiiska Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yiriiso kaas oo markaa u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray
qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Qaraxaas wixii ka dambeeyay waxaa soo baxay tuhun aad u xoogan oo marka la xiriiray adan nabad uga diisay doonka qaranka Soomaaliya, waxaana sidoo kale arintaas si gaar ah loo la xiriirinayay taliyihii hore ee adan nabad uga diisay doonka qaranka Faad Yasiin Xaaji Daahir, kaas oo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rabli halka xayuubinku sameeyay. Markaas wixii ka dambeeyay Faad Yasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu soo istaajiyay in ehelka igraanta Ilaal Faarax ay maxkamadda ciidamada qalabka sida cadaalad u raadiso. Hoggaanka sare ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhankooda waxaa xoga laga soo xigtay tilmaamayaan inaysan amar la'aan dhanka farmaajo ka socda aysan waxba ka qaban karin arrintaasi. Dhinaca kale, xogta boqolaal dhalinyaro Soomaaliyeed oo 2 sano ka hor tababar loogu qaaday dalka Eritrea ayaa u muuqata in ay la soo baxayso weji cusub oo waalidiinta iyo ehelada ay ka maqan yihiin marka iyagu ay ka dhowr sugayaan. Saraakiil xagga amniga ah ayaa waxa ay warbaahinta la wadaageen khabar dhowaan gal ah oo ku saabsan xaaladda dhalinyarada ku maqan dalkaas Eritrea iyo kuwan looga arrinsanayay. Arrintaas oo ka dhacay dalka Ethiopia, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddankaasi, warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in safarkii maalmahan ka hor madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay dalkaasi Ethiopia uu ula socday sargaalka aan la arag muuqiisa ee nisa ku leh awoodda aadka u sarreysa, waana sidoo kale Cabdullaahi Daahir oo loo garan og yahay Cabdullaahi Dheere, kaas oo haya jagada taliyaha dabagalka ee nabadsugidda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa mukhaarabaadka ila ka mid ah hay-adaha amniga, ayaa waxaa laga soo xigtay xogtan, waxayna sidoo kale ay tilmaameen in sababta bixitaanka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aanan laga helin muuqaal, iyadoo sidoo kale soo laabashadiisu ay ka qayb ahaayeen Korneel Cabdullaahi Dheere iyo sidoo kale xubno kale oo warbaahinta ka gambada, iyadoo sidoo kale Addis Ababa uga qayb galay kulankii saacado badan qaatay ee looga arrinsaday asgarta Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalkaasi Eritrea. Qorshaha ayaa waxa uu ahaa in wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tagaan Casmara, halkaas oo marka ay ku sugan yihiin asgartii dhowaan loo qaaday Eritrea, balse waa la baajiyey colado farsamo dartood, sababtoo ah idaacadaha ayaa waxaa laga sheegay sirta safarkaas ayuu yiri sargaal magaciisa codsaday in la qariyo. Kulanka ka dhacay Addis Ababa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda Eritrea, Ethiopia, Khadar iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale Farmaajo arrintaas ku weeliyey Cabdullaahi Dheere oo isagu markaa ah shaqsi aad kaga gambada markaasi warbaahinta. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in Korneel Cabdullaahi Dheere uu si gaar ah u lahaa qabanqaabada kulanka, balse lama oga go'aanadii ka soo baxay. Macluumaad soo baxaya ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in taliyaha dabagalka ahna madaxa mukhaarabaadka uu wado markaa qorshe mar dhow dalka dib loogu soo celinayo asgartii tababarka ku maqneyd, loona adeegsan doono markaa muddo kordhin kale oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu damacsan yahay. Shirkaas ka dhacay dalkaasi Ethiopia, loogana hadlay arrinta asgarta ku maqan dalkaasi Eritrea, ayaa waxa uu imaanayaa xilli dalku ku jiro jahwareer siyaasadeed oo markaa saameysay hay-adaha amniga tan iyo markii uu soo shaac baxay kiiskii Igraanta Ilaal Faarax. Taliyaha dabagalka Nisa ayaa la wariyaa inuu xogta ugu badan ka hayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaa dalku uu galay xaaladaha amniga iyo sidoo kale midda kale ee lama qiyaasaanka ahi. Waxa uu si gaar ah gacanta ugu hayay liiska dhalinyaradii ee waalidkii dhalay cabashada ka muujiyeen ee ku maqan dalkaasi Eritrea, waxaana sidoo kale la sheegayaa inuu yahay ninka keliya ee kiiskaasi wax badan markaa ka qaban kara. Waxa uu dhinaca kale wajahayaa eedeymo culus oo ku aadan inuu ka dambeeyey xasuuq shacab loogu geystay deegaano markaa ka tirsan gobollada dalka, isaguna uu yahay nin wejiyo badan islamarkaana ka gambada warbaahinta. Dhinacyada isqhalaafsan ee Roobli iyo sidoo kale Farmaajo ayaa midba waxa uu kan kale si dadban ugu eedeynayaa inuu gadaal ka riixayo arrimo badan oo ku saabsan dhanka amniga, waxaana sidoo kale nabad sugidda waayaan ee noqotay halkii ay beesha caalamku isha ku haysay kadib markii lugaha ay la galeen kiiska dhalinyaro 2 sano ku maqan Eritrea iyo sidoo kale kiis kale oo Igraanta Ilaal Faarax markaa iyadu lagu la'yahay oo markaa bilo ka hor ay adan nabad sugidda iyo doonka qaranka Soomaaliya ay shaacisay inay dilin xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal Maxamed Xasan Cirro oo wareysi gaar ah bixiyey ayaa waxa uu ka hadlay dib u dhac ku yimid jadwalka doorashooyinka 2021, kaas oo dhigayay in ugu dambeyn maanta ay ku beegan tahay 10ka Oktoobar la doorto madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Cirro ayaa sheegay in caqabado isbiirsaday ay keeneen dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka, waxauna sidoo kale uu tilmaamay in khilaafyada siyaasadeed ay ka qayb yihiin waxyaabaha keenay dib u dhaca doorashooyinka ku yimid, sida markaa uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa intaas uu ku daray in ka guddi ahaan ay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashada golaha shacabka ay ku dhacdo muddo 50 maalmood gudahooda,
isla markaana ay filayaan in todobaadkan la xareeyo irgooyinka soo xulaya xildhibaanada aqalka hoose. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu xusay in doorashada guluhu ay ka duwan tahay midda aqalka sare isla markaana ergooyada matalaya qabaa'ilada ay soo xuli doonaan xildhibaanada cusub ee markaa afarta sano ee soo socota aqalka hoose markaa iyagu joogi doona. Ugu dambeyntii waxa uu shaaca ka qaaday inay heleen dhaqaalihii ay ka sugan yihiin beesha caalamka ee loogu talagalay in lagu socodsiiyo qabsoomidda doorashooyinka baarlamaaniga ahi. Hadalkiisa ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo doorashada Soomaaliya ay aad markaa uga daaday waqtigii lagu heshiiyey in la qabto, waxaana sidoo kale loo sababeynayaa isjijiidka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisa u dhamaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rable. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in maanta uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Iiraan, halkaas oo ka mid ah goobaha lagu qabanayo doorashada xubnaha golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Xasan Cirro ayaa ujeedka uu u tagayo Beledweyne waxa wararku ay sheegayaan inay tahay inuu soo indhaindheeyo in Beledweyne lagu qaban karo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u sheer garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kulimadaan u yeelan. Waana ku mahadsantahay daawashadaada.